jaamacadda Bust ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sameysaa cilmi baaris kala duwan iyada WHO ayay sheegeen kulan ay ku qabteen isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo in ay ka caawinayso cilmi baaris ay ka sameyn doonaan rakacyaasha gobolka Mudug. Dr. Maxamed Xuseen Aadan agaasimaha isbitaalka guud ee Gaalkacyo ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinaya cilmi baarista jaamacaddaas qaybta kuliyadda caafimaadku ay sameyso. Kulankani waa kulan tacliinta sare ah oo cilmi baaris ah oo ku aadan daba socda cilmi baarisyo hore awal aan samaynay. Haddaan wax yar dibidii ku celiyo arrintata meesha ka soo bilaabatay ee sanadkii 2016 baa jaamacadaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo lix ah, jaamacadda Busti, jaamacadda Gaalkacyo University, jaamacadda East Africa Boosaaso, jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Bowrama ee Camuud, iyo jaamacadda Banaadir oo Muqdisho ku taal, iyo shan jaamacadood oo dalka Sweden ah oo kala ah Karolinska Institute, Dalarna, Absala, Lundi iyo Umeå. Bashir waxay isugu yimaadeen magaalada Hargeysa. Waxaa la yiri waddan burburay si loo soo celiyo tacliintii sare ee caafimaadka maxaa muhiim noo ah priority number 1 ka dhignaa. Go'aan waxaa lagu gaaray waqtigaas si aan kala har lahayn 11 jaamacadood inay tahay cilmi baaristu wax iyo horumarinteedu waxa ugu horeeya oo dib loogu soo celin karo markii system waxbarasho caafimaad uu burburo. Arrintaas waxay keentay dhalinyaro ka mid ah Dr. Daud in tababar loo sameeyo cilmi baaris oo ay tababareen jaamacadaha shanta ee Sweden oo jaamacaddeena iyo istaalkun iyaguna hadda ay la shaqeeyaan waa hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO saad halka loogadeeda uga jeedaan shirarkii jaamacadaha research hadda Daud sameynayo dhammaan ayaga ayaa waxa ay yihiin support. Gudoomiyaha jaamacadda Bust ee gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo Dr. Cabdullaahi Nuur Salaad ayaa isaguna waxa uu sheegay cilmi baaristani ay tahay mid muhiim ah. Cilmi baaristu jaamacadaha waxay u tahay sal. Jaamacaddu haddaysan cilmi baaris lahayn waxa weeyaan horumar ma samayso. Jaamacadda Bust marka waxay aad ugu faraxsan tahay labadii cilmi baaris oo hore oo ay sameeyeen iyo midda hadda Dr. Daawud uu bilaabay haddii Alla idmo arrintaasna waxaan ku fidinaynaa departmentiska kale oo dhan baan insha Allahu ta'ala ku fidinaynaa. Waxaanu doonaynaa inaysan caafimaadka kaliya ku koobnaan laakiin qaybaha jaamacadda oo dhan ay xoog ku yeelato insha Allahu ta'ala. Marka soo dhawaada ardadana waxaan ku guubaabinaynaa inay arrintaas insha Allahu ta'ala ku dadaalaan. Guddoomiyaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug Cabdinaasir Sheikh Ibrahim iyo guddoomiyaha ku xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Xasan Walloore ayaa labaduba waxay sheegeen in cilmi baarista jaamacadda Bust qaybteeda caafimaadku uu qayb ka yahay horumarka la doonayo jaamacaduhu inay gaaraan. Xog ururinta markay bilaabanaysan ciddii u horreysay oo fasaxday waxay ahayd wasaaradda caafimaadka ee Puntland ama kuwa kale oo federaalka qaybaha kala duwan ah waxay kala ahaayeen. Ogolaanshihii horeeyay iyo warqadii saxiixa lagu ogolaaday wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo heer sentraal ayaa ka soo baxday oo muxuu yahay loo ogolaanay waxay ahayd in la hubiyo waxa la qabanayo ama la sameynayo xogtaasi inay tahay mid saxan, inay tahay mid accurate ah, inay tahay mid bulshada iyo dawladda intaba u baahan tahay oo ah sida barafsoo sheegay Professor Cabdullaahi Nuur Salaad iyo agaasimaha isbitaalkuba runtii waa waxa aan ugu baahanahay bulshada u baahan, dawladda u baahan tahay. Waxa la raadinayaa maxay tahay? Waa xog gaar ahaan meesha focus aan saarayna waxay tahay waa IDPs-ka Gaalkacyo. Xilliga hadda la jooga xarumo qaar ba xarumo caafimaad leh qaarna waxaa lagu tagaa wax la yiraahdo adeega guurguura. Hadda 23 IDP ayaa maanta aragtay laga shaqeeyaa asbuuc walba la tagaa. 23 ayaa noo diiwaan gashan official ah. 23-kaas IDP waxaa tagaa waxa loo yaqaan health and nutrition ama nafaqada darada wax loo yaqaano shaqaalaha dhakhaatiirta ka shaqeynaysa iyo kuwa daawada bixinaya bukaan socodka dheeliga ah. Qaarkood waa dhakhaatiir, qaarkoodna waa kalkaaliyeyaal caafimaad. Adeegaas oo weli aan filayno inaan gaarin intii aan u habooneyn. Research-ka waxaa la rabaa marka hadii aan laydmo xog dhab ah oo ka jirta caafimaadkooda dhammaystiran in la soo ururiyo. Aad baan runtii ugu faraxsanahay in cilmi baarista la sameeyo, waana waxaan u baahanahay in xog la helo oo dowladda iyo hay'aduhuna ay ku hawlgeli karaan. Hadda waxay qurxinaysaa runtii shaqada la rabo in bulshada loo qabto. Waa uga mahadcelinaynaa in Allaaley intii ka soo shaqeysay oo professorka iyo doktorka ugu horeeyaan WHO barnaamijka qayb ka ah. Waa mahadcelinaynaa dhalinyarada da'yarta ah oo jaamacadda dhiganaysa runtii oo mustaqbal wanaagsan iyo meel wanaagsan soo gaaray oo iyaguna qayb ka noqon doonana waa ku bogaadinaynaa inaan anagii maanta runtii aan samaynayno cilmi baaristii
ay hay'aduhu sameyn jireen oo horeyna halkan loogu sameeyay inaan qayb ka nahay runtu waa ku faraxsanahay. Sanadka 2022 qorshaha gobolka ee dowladnimada ahna wuxuu yahay wax kasta oo la qabanayo inaan qayb ka nahay. Cilmi baaristan waxaan codsanaynaa dowladdu inay qayb ka noqoto, xafiiska arrimaha bulshada degmada Gaalkacyo inuu qayb ka noqoto si aan xogta u helno iyadoo toos u qaabilsanaha barakacyaasha wasaaradda arrimaha gobolka Mudugna inuu qayb ka noqdo. Labadaas qof baan rabnaa inay qayb ka noqdaan si hadhow xogta anaga ay noo soo gaadho, idinkuna u haysataan biri markaa xogtii noo keentaan inaan wax isku ceshan karno. Waxaan dadka u qabanaynaa macno yeelanaysa, waa idin garab taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa. Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.